maxaynu ku ogaan karnaa cidda ka dambeysay go'aamada ka soo baxay madax dhaqameedka bariga Sool ee lagu dhexdhexaadinayay siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland maxayse tahay sababta uu garaad jaamac uga soo horjeestay dhammaan garaadadii kale ee la deegaanka xaqii ayuu salka ku hayaa khilaafka baan ee ka dhex qarhay xulufada bariga Sool faragelinta dawladda Soomaaliya iyo doorka ay go'aamadan ku leedahay lacag badan oo loo balan qaaday xubnaha kan warbixinteenan ayaynu daboolka kaga rogeynaa go'aamada gulufka u bedelay xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland guddi ka soo jeeda gobolka Sool barigiisa oo muddooyinkii ugu dambeysay gorfeynaysay siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee maamul goboleedka Puntland oo waqtigan xaadirka ah ku kala tagan doorasho dadban iyo qof iyo cod ayaa si weyn ay ugu dhigtaagayeen deegaamada Soomaalidu go'aamada ka soo bixi doona guddida tan ayaana tallaabooyinkii ugu horreysay waxa ay ku guuleysteen inay ciidamadii magaalada ku jiray ka saaraan hase yeeshee go'aamadii ayaa keenay kala taganaan siyaasadeed waxana ay u janjeersadeen dhinaca mucaaradka madaxweyne Deni ayaana si cad ganafka ugu dhuftay isaga oo uu wehelinayo garaad jaamac garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaamada bariga Sool haddaba sababaha ay garaad jaamac iyo sida oo kale u diideen madaxweyne Deni go'aamada tan maxay ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya in dawladda Soomaaliya ay door ku lahayd go'aamada tan si ay ugu dhawaaqaan go'aamo u janjeera dhinaca mucaaradka waxa loo ballan qaaday lacagihii ugu badnaa dawladda Soomaaliya ayaana door muuqata ku lahayd sida ilo wareedyo hoose warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen inay go'aamada tani soo baxaan tani ayaa salka ku haysa isbeddelka siyaasadeed ee ay Soomaaliya ka doonayso maamul goboleedka Puntland iyo xurguf u dhaxaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani kala duwanaanshaha garaadada bariga Sool ee dhinaca aragtida oo aan looga baran muddadii sanadka ahayd ee ay Soomaaliland dirirta kula jireen ayaa waqtigan xaadirka ah dibadda u soo baxday garaad jaamac garaad Cali ayaana si cad ganafka ugu dhuftay heshiiska iyo sida oo kale go'aamada ay soo saareen xulufadii bariga Sool ee gorfeynaysay muranka siyaasadeed ee ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeysay doorashooyinka maamul goboleedka Puntland isagoo u sababeeyay in aanay labada dhinac midna dan u ahayn sida oo kalena wada tashi weyni uu ka dhaxeeyo magaalada Laascaanood iyo Taleex oo uu doonayo waqtigan xaadirka ah inay ka mid noqdaan maamul goboleedka Puntland waxaana waqtigan xaadirka ah muran kale ka dhex bilaabmay Saciid Cabdullaahi Dani iyo garaad jaamac oo isku dhinaca garaadada kale mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca khilaafka kan saddex geesoodka ah ayaana waqtigan xaadirka ah maraya meel adag iyadoo laysu adeegsanayo dhaqaale tiro badan iyo sida oo kale siyaasadda hadabadiisa laga hagay xaaladda magaalada Garoowe iyo guud ahaanba maamul goboleedka Puntland ayaana deganayn saacadihii ugu dambeeyay iyadoo oo go'aankani uu ka dhaliyay kala fogaan badan iyo diyaar garow colaadeed go'aamada ay soo saareen isimada la gacan bidixeeyey ayaa waxa kow ka ahaa in muddukordhin loo sameeyey golaha wakiilada ah ee maamul goboleedka Puntland kuwaasi oo ay sheegeen inay dooranayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina uu jihaysanayo doorasho dadban oo intii uu jirayba ka dhacaysay hase yeeshee madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani ayaa doonistiisu ay tahay in doorasho qof iyo codi ay ka qabsoonto maamulkaasi kaasi oo waqtigan xaadirka ah u arka in dan siyaasadeed iyo sidii uu kursiga dib ugu soo noqon lahaa ugu jirto sidaasi Garoowe ayaa ahayd muddadii sanadka ahayd meeshii laga soo maleegi jiray duufaanada colaadeed iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhanka hase yeeshee muranka siyaasadeed iyo ismaandhaafka garaadada bariga Sool ayaa waqtigan xaadirka ah u noqon kara fursad dahabi ah oo ay uga faa'iideysan karto soo celinta deegaamadii ay lumisay iyo gaarista xuduudkeeda oo ku yaala magaalada Garoowe duleedkeeda